بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحينا جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو قدوميها أغلق سراء قدومي كحوانك بارلبانك مدحوين سعيد عبد الله داني مدحوين كحوان كيسا مدحوين ياشا مامل قبل ديضا وزير هذا حبناها بارلمانكا دمان دبلوماسيين تكسو قيبقى شيء حفلة دان غالقة سيدا سوكا لوفدقة كيميد كينيا دمان كسو قيبقى لياشا مدليان يمرووين كما تقايا صحافة ديو فنانينت وحانكو سلام سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب فرصد وين ايتها عاوين عن كسو قيبقى لحفلة دان aad ka loo soo agaasimay waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo gudiga qaban qaabada ee sida wanaagsan u soo abaabulay inaan uga mahadceliyo markii hore xafladan qiimiga leh ee sidaas oo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadka reer Puntland ee runtii noo muujiyay maamuus iyo qiimeyn iyo soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan oo ku maasantiin Allaah adinkana intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Saciid Maxamed Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha ku xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa iyo dhamaan maamulka cusub la soo doortay waxaan leeyahay hambalyo doorashada la idin doortay xilka la idin dhiibana Allaah idin la qabto intaas markii aan ka gudbo saaxiibkay madaxweynaha waa ila balanyay marka inaan hambalyo ku istaago haddana waxaan u maleynayaa balanta dadka in la wada gaarsiiyo waxaan arkay dad badan oo dardaaran dhiibaya adema qaananiga dardaarankaas inuu kaligaa qabo doono iyo marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tix galiyo fariin la soo dhiibana aan dhiibo madaxweynanta soo goosha sooma Allah ybarak fiik iga raali ahaada maanta markaan soo socday anoo meesha dad badan ay isugu tagaa maxaa sheegi doontaan oo isle maqaayadan gala waxaa ugu tagay oda biiqe iyo islaantii la dhihi jiray ya arweelo ayagoo shaah cabaaya oo kaftamaaya arweelo kafee waxa u shuban maxaa la dhihi jiray kubatsino adagana waxa u shuban shaah cadeysa oo maxaa la dhihi jiray dankuus maal dhihi jiray shaayge shaay aan leh marka waxaan ku yiri warhaye balwarama waxa yiraahdeen waa fiican halkaan aan joognaa waxaan rabnaa dalkeena u laabana bari halkaan aan joognay waxaan ku yiraahnaa dalkii aan u socdaa waxay dhahan fariin aan ku dhiibeynaa waxay ku yiraahdeen fariinta meesha u socoto garow la yiraagay oo Soomaalida u sheeg shirkooda iyo naqanin shir la isugu yimaado lagu kala tago waxa ka soo baxaano talaha ka timaado waxaan ku jiraa haday suura gali weeyso Soomaali waa dhib badan tahay waxay yiraahdeen madaxdu intay qol gasho oo ku shirto oo shaah ku cabto ayagoo qoslaaya ka soo baxaana waxay isdhahaynayeen sheegin waa maasantiin wa salaamu alaykum